sayla waxa lagu cashuuro tanbeersan bay ku leedahay, berbero waxa lagu cashuuro tanbeersan bay ku leedahay, laascaarood waxa innaga dagaalka laynu hayaana hadda mu bilaabmin. Dagaalkana waxaynu u baahanahay haddaynu shacabkii reer gebi laynahay dee inaynu fahanno, yaa inala dagaalamaya waa inaynu fahanno weeye. Soomaaliland inalaba dagaalamaso, gobollada Soomaaliland inalaba dagaalamayaan, yaan laynaga yaan cid aan ina haysan colaad laynoo gelin. Innaga cidda inala dagaalamasa waa xisbiyada mucaaridka weeye ee arrintan ka dambeeya ee abaabulaya waa xisbiyada mucaaridka oo ku fashilmay siyaasiyan inay shacabka reer Soomaaliland ay aragtidooda iyo mabaadidooda siyaasiga ka iibiyaan, itaal la biday inay dadka farta isugu fiiqaan oo cadaawad isku geliyaan. Arrintan ciddaa ka dambaysa waa ciddaa weeye. Hadday xildhibaano baarlamaan tahay, aragti xisbi siyaasiya bay ku shaqaynayaan oo mucaarida siiraayo mucaarida ayaynu codkeennoo midaysan siinay. Soo saa ma ahayn? Maxaynu ku siinay? Waxaynu ku siinay siilaaya dhalay uu dhacay siyaad. Soo saa ma ahayn? De halgankii iyo taariikhdu lahaa baynu uga codaynay. Siddeedii sannadoodu mucaaridka ahaaba dushaynu ku sidanay. Haddana ilaa aynu saarno codkii kale maynaan hadhin. Ma isku beel baynu ahayn, mise isku gobol? Waxaynu codka ku siinay qaranka Soomaaliland buu anfacayaa. Codkeennii aynu Muuse Biixi madaxweynaha qaranka Soomaaliland siinay ee isku duubnaa ee nimankaasi ilaa heerka maanta ay inala gaadheen aynu gaadhsiiyeyna, dee waxaynu ku siinay Muuse Biixi wuxuu ahaa halgabaagii baynu ku siinay, tacabka qaranka aynu ku siinay, halgankii dalka iyo doorku ku lahaa baynu ku siinay. Waxaynu ku siinay qaranka Soomaaliland iyo laxajeclada uu ka qabo ee uu dhalinyarnimadiisii iyo waqtigiisii iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisiiba uu duurka uga galay. Ninkii duurka kuu galay isagoo Maraykan iska jooga, hadduu hoggaanka qabto inaanu ku baylihinay baynu garanaynay oo aynu codkeennoo duuduuban ku siinay. Maantana codkeennii duuduuba waxaynu siinannaa ciddaynu isleenahay qaranka way sii horumarin kartaa un. Soo sidaa ma aha? Hadduu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku ceshanayana, dee isagaynu diyaar ula nahay oo halkaa inoo jooga oo aynu garanannaa runtii qarankan iyo halku gaadhsiiyey iyo halku gaadhsiin doonaba. Xeerkan Soomaaliland soddonka sano ku soo shaqaynaysayna customiskaasoo dhan baa si siman loogu dhaqaa oo qoondadan 10% ah waa laga wada sibay. Beli gubadla waxaa lagu cashuuro 10% bay ku leedahay, sayla waxaa lagu cashuuro 10% bay ku leedahay, berbero waxaa lagu cashuuro 10% bay ku leedahay, laascaarood waxaa lagu cashuuro 10% bay ku leedahay. Inta xeerkii inta lasoo qaado nooca ahaa in laga soo qaato gebila iyo berbera runtii waxa weeye caqliyad cunfi iyo cadaawad ku dhisan weeye oo laga yimaado degmooyinkii dalka oo dhan. Waana inu garanaa runtii dee waxa iyo ujeeddada laga leeyahay oo waxaa la yidhi nin ragana loo sheegi maayo, doqonna loo sheegi maayo, nin rag inuu garanaya. Haddaba xeerarka marka la samaynayo, haddii qaranka Soomaaliland xeer u baahdo, dee xeerka caadifad laguma sameeyo, cunfina laguma sameeyo, xeerarka caqli iyo cilmi baa haga, daraasaad baa la sameeyaa.